xiisadda ka taagan dalka Itoobiya ayaa marba mar ka dambaysa sii kordhaysa. Dhammaan dhinacyadu waxay u muuqdaan inay weli ku jiraan hardan adag oo dagaal. Kooxda TPLF waxa ay weeraro kala duwan ku haysaa deegaano ka mid a kuwa ismaamullada Xanfarta iyo weliba sidoo kale Amhaarada. Waxa ay doonaysaa inay qabato gacan ku haynta meelaha muhiimka, gaar ahaanna marka ay joogto gobolka Xanfarta oo ay doonayso inay tagto waddada halbowlaha ah ee isku xirta Jabuuti iyo dalka Itoobiya. Waa marin muhiim ah, kaas oo ay u arkaysay inuu yahay il dhaqaale oo waqtigan ay tahay gacanta inay ku qabato. Xaaladda ka jirta gobolka Tigray waa mid walwal leh, ayay leeyihiin hay-adaha gargaarka, waxayna sheegeen in macaluul baahsan halkaasi ay ka jirto. Qiimaha qaybtul daruuriga ayaa sare u kacay, manaba jirtaba meelaha qaar in la helo gabi ahaanba waxyaabaha daruuriga ah, taasoo ka dhigan in aan xataa dadku waxba iibsan karin wixii la iibsan lahaana aan la helin. Taasi awgeed ayay leeyihiin dadka la socda xaaladda Itoobiya way ku khasban tahay TPLF inay hesho jid ay gargaar ka soo geliso, iyo weliba sidoo kale gaadiidka ka imaanaya xagga Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay doonayso inay gacanta ku dhigto si ay gobolkeeda ugu quudiso. Laakiin hadda waxaa soo baxaya war kale oo la xiriira in jidka tareenka ee isku xira labada dal ee Itoobiya iyo Jabuuti aana dhuunta dhaqaale ee dalka Itoobiya ay suuragal tahay in labada dal ee Jabuuti iyo Itoobiya ay si wada jira hadda ugu guntadaan sidii loo xaqiijin lahaa ammaankiisa. Cutub ka mid a ciidamada Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa warar madax bannaan ay sheegayaan in loo diray halka xuduudda uu kaga eg yahay dhanka Jabuuti si loo xaqiijiyo, ayay leeyihiin wararku. Laakiin warkaasi ma aysan xaqiijin dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana haddii ay taasi dhacdo ay ka dhignaan doontaa in Jabuuti ay qayb ka noqonayso hadda loolanka u dhexeeya TPLF iyo Itoobiya. Dhinaca kale, qowmiyadda Amhaarada oo u muuqata inay si aada isku abaabulayso ayaa dib u qabsatay, sida ay sheegeen dhowr murin oo muhiim ah oo ka mid a dhulka ay isku hayaan Tigreega ee dhaca koonfurta dalkaasi, gaar ahaanna gobolka Tigre iyo Amhaarada xuduudaha dhul ahaan ee ay isku hayaan, waxaana labada dhinacba ay kala sheeganayaan guulo. Dhallinyaro hubaysan oo dhowaan la carbiyey ahna qowmiyadda Amhaarada ayaa sheegay inay la wareegeen goobo muhiim ah, taasoo muujinaysa in dhammaan dhinacyadu hadda ay habbeeleed isku abaabulayaan. Sidaas oo kale, ciidamada kelilada ka yimid ayaa gaaray gobollada Amhaarada, waxaana ka mid a ciidanka Soomaali Galbeed laga diray oo gaaray jiidaha hore, sida ay xaqiijinayaan wararku. Dagaalo culus ayaa ka socda gobolka Tigre iyo xuduudda ay la wadaagaan dhinaca kale gobolka Xanfarta, oo ay xoogga soo saareen si ay marinkaas u bannaystaan una helaan gargaar dadkooda ay ugu yaraan gaarsiiyaan. Dhinaca Eritrea ma jirto wax culaysa oo ay ku hayso TPLF sida muuqata. Deegaanka Xumeero oo muhiim ah ayna iska galaan xuduudaha waddamada Eritrea, Suudaan iyo Itoobiya, TPLF waxay u muuqataa inaysan hadda awoodda saarin ee ay waqtiga gelinayso dhinaca gobolka Xanfarta si ugu yaraan ay u hesho marin muhiim ah. TPLF waxa ay hadda xoogga saaraysaa inay hesho marin muhiim ah oo ay wax badan kala soo gudbi karto, laakiin sida ay Jabuuti uga soo dayi karto ayaa ah dhammaan wax kale oo isweydiin leh, maadaama Ismaaciil Cumar Geelle uusan ku dhiirin karin in uu si fudud haddiiba ula shaqeeyo TPLF, iyada oo dhowaan ay ku eedeeyeen in xubno ka mid a jamhaddooda uu u soo gacangeliyey maamulka Itoobiya, taasoo Ismaaciil laftirkiisa ku ah dagaal kale oo culus oo siyaasadeed. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa midba mar ka dambaysa ka sii daraysa, Itoobiyana ay hoos u sii gelayso dagaalo halis badan oo dhammaadkooda aan la aqoonin. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keento xiriir fiican aniga, asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay. Ma jeceshahay inaad barato Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nureyn online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur'aanka, higaada iyo culuumta kale Islaamka.